waxyaabaha ugu hadli waayeen anigu ma garanayo laakiin waxay ku habooneed madaxweyne qorqor ee khaladaadkii uu ku sameeyay meeshaas inuu kala tashto xildhibaanada state-ka maadaama asagu yahay madaxweyne state ma aheen inuu kala tashto xildhibaanada federaalka qorqor markay inuu yiraahdo meesha yaa degaa say loo degaa inuu beelaha dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda guud inuu la tashto oo meeshaasi haddii wax la magacaabayo uu sheegay ahayd oo uu yiraahaa seenyanla ma dhicin beelahan aad sheegtay inay ku qadsan yihiin ama inaysan ka mid ahayn xildhibaanada heer federaal iyo maamulkii dhawaan uu magacaabay madaxweyne axmed cabdikaari qorqor iyagu xildhibaanama ku leeyihiin state-ka horta meesha shaqaa taalo shaqaa la iskaga baahan yahay iyo dibudhis maadaama dhulkaada dhowl xoreeyey u baahan tahay bulshada deganna meesha gacan qabasho badan oo daruufo fara badan ay meesha ka jiraan laakiin waxaan meesha ka aragnaa in hal dhinac garab loo leexiyey oo halkaas dhinac bahasho ay ku socoto heerkii federaal ayaga ku socoto heerkii state-kana ay ku socoto degmada ceeleer sida loo degan yahay waxaas loo yaqaana waxaas la dhaqan u lahaan jiray siyaasiyiin u lahaan jiray madax u lahaan jiray dad isdhooro isharafa isqadariya ahaa jireen laakiin ma aysan dhicin wax hadda dhacay wax horuu dhacayna maaha bismillahi raxmaan raxiim kulanti wacana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaaldilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoola socotaan ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aynu la yeelanayno siyaasi axmed nuur cugaal oo ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada galmudug gaar ahaan degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud siyaasiga waxaynu ka wareysan doonaa arrimo la xiriira deegaanada galmudug maamulka galmudug iyo sidoo kale maamul la sheegay in dhowaan madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qorqor uu u magacaabay degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud iyo arrimo kale oo la xiriira nidaamka federaalka iyo saameynta siyaasiyiinta degmada ceeldheer ay ku leeyihiin nidaamka dowliga ah marka hore axmed nuur kusoo dhawow wareysigan gaarka ah oo aan shabeelle kugu marti qaadnay kusoo dhawow bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam amaa bacdu awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad ba u mahadsan tihiin bahda shabakada tv shabelle tv casuumada ay ugu casuumteen barnaamijkiina gaarka ah aada u mahadsan tihiin waana ku faraxsanaa wahgaag su-aalo badan aan ku weydiin doonaa oo la xiriira galmudug ilaa heer federaal maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta ceeldheer dhowaan madaxweynaha maamulka galmudug haddii aan qaldanayn saddexda bisha afraad laba kun afar iyo labaatan waxa uu magacaabay maamul maamulkaasi sidee u aragtaa maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta deegaanka waa jirtaa maamulkaasi la magacaabay run ahaantii maamulka in la magacaabo barbaleen ma laheen laakiin waxyaabaha hadda xasaasiyadda keen waxaa ka mid ah in maaragtaa iyadoon dadkii deegaanka la wareysan oo la wareysan xildhibaanadii state-ka kasoo jeeday ee weceeslay oon wad ognahay sideedda xildhibaan oo midkoodna aana laga tixgelin waxyaabaha maaragtay meesha ka dhacayay iyo warqadii galmudug kasoo baxday waxaynu kusoo aaday maalmo kadib markii uu booqday madaxweyne xasan sheekh maxamuud degmada xaradheere oo kasoo iyadana ka mid ah deegaanada galmudug la isku yiraahdo kadibna isla maalintaas wuxuu soo booqday degmada ceeleer markuu imaaday waxaa meesha kusoo dhaway xildhibaanada federaalka waxaysl ku metela qeyb ka mid ah iyo warqadii waxaa udhexeysa maalmo kooban sida ala wada socotaan isla markii markii ay dhacday magacaabistaasi waxaa loo baahnaa in laga falceliyo xildhibaanada waceysle ee sideedda ah ee galmudug nagu matala inay ka hadlaan waxyaabay ugu hadli waayeen anigu ma garanaayo laakiin waxay ku habooneed madaxweyne qorqor ee khaladaadkii uu ku sameeyey meeshaas inuu kala tashto xildhibaanada state-ka maadaama asagu yahay madaxweyne state ma aheen inuu kala tashto xildhibaanada federaalka sababta u daliila haddii ay noqon ahayd siyaasadda soomaaliya hadda laga hadlaa waa federalism madaxweynaha dalka soomaaliyana asagaa wuxuu dhahay waddankan wuxuu aadi doonaa qof iyo cod iyadoo sidaas ay tahay waxaa meesha ka dhacday saddex xildhibaan iyo senatorka oo kasoo wada jeedaan hal beel oo weceysla ka mid ah inay intaa meeshii tagaan ayaga qeyb ka mid ah haddana meeshii in weceysla o dhan oo ka muuqda ay ahayd ee afartii mas-uul ee la magacaabay degmada ceeleer loo magacaabay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo amnigii siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxay kasoo wada jeedaan saddexda xildhibaan iyo senatorka waa gartay ayagoo saas ay tahay waxaa meesha ku qadsan walaalahood oo hadda aniga meesha aan ka dhashta keliya aanan ahayn oo ah saddex beelood
oo la yiraahdo Harun Ciisle Israa'iil iyo yaranka Ciisle oo ah Umar faqa Umar Ciisle oo ayagana meesha aan matalad ka helin iyo Israa'iil matalad ka helin iyo beesha Harun Ciisle aniga aan ka dhashay waxyaabaha hadda igu kalifay inaan maaratay Shabeelle TV aan ka soo muuqdo oo maaratay umada Soomaalida aan wadaayo waa intaas waa kartay aan beesha wada qaadatay xilibanada heer federaal iyo senatorka iyo haddana maamulka degmada Cadheer waa beesha بسم الله beeshaasi waxa waaye beel aan walaal nahay oo runtii markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allah siiye oo 16kii oo beelaha kala toodo walaalahooda oo ku daray qondadoodii markii la yiri konton iyo koow dhiga ayaa soo dooran doonta xilbanaanada beesha aniga ka dhashay iyo beesha Jibraayil iyo beesha Cali Gaaf oo ka dhigay hal xilbanaan u siiyay halka xilbanaanna waxa ku soo baxa walaalahan Cali Gaaf waxa dhacday marka beelaha kala toodo hadda aan ku sheegayo weesle ee qaar kood wada qadsan yihiin sida la socotid maalin la weeyto waxa dhacday beel walaalheena oo macallin laa kamid ah inay ka qeyliyeen doorashadaas meesha ka dhacday oo qalad ahayd qaladkaasina waxa sameeyay ninka la yiraahdo waxa ahaa Axmed Cabdikaari Qorqor waa kartay Qorqor marka inuu yiraahdo meesha yaa dega say loo dega inuu beelaha dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda guud inuu la tashto oo meeshaas hadii wax la magacaabay uu sheegay heet oo jiraa seenla ma been waxa marka beesha hadda aan ku sheegayo afarta masuul meesha ka soo baxda qaateen waa beesha walaalaheen oo dhiraa Saleeman Weesle dadka qaarna waxa la rabaa inaad u sheegi karto doosan ku jeedin qofka walaalka ah adiguna caram muujin inaad u sheegtid oo tiraadid walaalow aniga adiga walaalaha waxba aan isla leenahay dhulkii difaaciisu waa soo jirnaa waa naga dhexeeya dad walaalaha u soo din naga dhexeysaan nahay soo wada rashaan nahay dhulkana difaaciyo naga rabaa iyo nooleen maadaama hadda dalkii iyo deegaanadii hadda aan ku sheegayo oo Ciisle dega la xoreeyay mar dhow waxay ku habboonayd in dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda guud lala tashto xildhibaanada federaalka meesha lagala tashtana waxay ku habboonayd xildhibaanada state-ka joogeen lagala tashto waa kartay beelahan aad sheegtay inay ku qadsan yihiin ama inaysan ka mid ahayn xildhibaanada heer federaal iyo maamulkii dhawaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor iyagu xildhibaanuhu ku leeyihiin state-ka state-ka ku leeyihiin xildhibaanuhu ku leeyihiin ilaa iyo laba xildhibaan ku leeyihiin beesha walaalaheena oo yaranka Ciislana ayagana waxay xildhibaan ku leeyihiin Hir Shabeelle oo laga sii xildhibaan sharafeed marka insha Allahu ta'ala laakiin waxaan rajayn doonaa galmud soo socoto in Ciisle uu dhan yahay oo qabaa'ilada degay 11 qabiil ah ee galmud uu dega inuu wada dhan yahay sababtuu daliila galmudug sidaan la socono madaxweynaha hal beel oo ka soo baxa madaxweyne ku xigeenkan hal beel oo ka soo baxa gudoomiyaha baarlamaankan hal beel haysata haddii aan beelahaas ku kala sheego aniga arbaabaayo beel waxaa kasoo jeeda cabad waaqi ballanballe madaxweyne ku xigeenkay qaateen beesha hadda sida gaarka u degan caasimada kumeel gaarka ee galmudug Luusmareeb iyo cadaadu amar buu tartamaan madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaankan waxaa qaataan walaalaheen oo maaragtay karanaha wiil la yiraahdo murusada ah marka waxay ku habooneed in galmudug la wada leeyahay ee sanad 17 sano la soo dhaaf maadaama hadda ay galmudug inay maaragtay mar dhow doorasho ka dhacdo laga yaabo waxaan rajaynayaa in galmudug la wada sameeyahay meesha ka soo baxdo waa kartay tan galmudug baan u imaaneynaa state-ka idinka sidee rabteen in wax loo qaybsado maamulka deegaanka maamulka deegaanka waxaa rabnay in loo qaybsado tusaale dadka walaalheena ay hadartaan gudoomiyihii gudoomiyaha ku-xigaanadii qaatay meesha horta meesha qaataa la shaqaal iska baahan yahay iyo dib u dhis maadaama dhulka hadda dhowr xoreeyay u baahan tahay bulshada deganna meesha gacan qabasho badan oo daruufo far badan ay meesha ka jiraan laakiin waxaan meesha ka aragnaa in hal dhinac garab loo leexiyey oo halkaas dhinac baasho ku socoto heerka federaal ayaga ku socoto heerka state-kan ay ku socoto aniga xildhibaanka federaalka ugu matala waa kala hadlay arrimahaas rumahaantii si fiican uu sharaxaad badan igaga bixiyey aad buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdirasaaq Xusuul waxaa meesha ka dhacda marka in hal beel oo walaalaheen oo dhiraa Saleeman Weesle inay isku aadiyaan ayaga ay qaataan xildhibaanada state-kan aan lagala tashan qof lagala tashtan aysan jirin soo lagama yaabo beeshan hadda aad carab ku dhufatay oo mas-uuliyiintii heer federaal ilaa iyo deegaankii isku darsaday yacni in beelaha kale ay kaga miisaan badan yihiin siyaasadda iyo galmudug intaba okay taasi waa dhici kartaa siyaana ku dhici kartaa sina kuma dhici karto waxay ku dhici kartaa horta horotood
madaxweyne xasan sheekh hadda kor wuxuu dhahay mana qulbti isaga fiirsanay ayaa loo ciidamayaa aniga saddexda beelood aan ka hadda aan ka hadlayo oo meesha ku qadeen oo aniga hadda urudku way islaan ahay waana laga qeylan badan yahay waana laga qabqab badan yahay meelaha badan aan laga galgala laakiin wax qabadna lagama badna wax badanna waxaan ka heshoonaynay doctor xasan sheekh maxamuud madaxweynaha qaranka asaga maadaama astaan qaran uu yahay waddankan waxaa la rabaa amr waan inuu cadaalad beelaha intuu qaaday oo beelaha kale hoos hoos gelshay kama himin laakiin waxay ku habooneyd madaxweynaha inuu yidhaahdo war xildhibaan walbaba beesha aan ku daray oo qoondadaa isla leedihiin aan dhahnay war dadkii aan ku daray yaan qiyaamaha la weydiinayna war saa waxay yeesheen waxay ka soo baxa ayagaa qaataan haddii gudoomiye waaxeed gobolka banaadir laga helo degmooyinkiisa ayagaa qaata haddii gudoomiye ku-xigeen degmo la hela ayagaa qaataan haddii la helay xoogaha iyo sheeg agaasima waaxeed ayagaa qaata sababtuu daliil waddankani waa waddan federalism saan hore kugu sheegay la wada leeyahay soomaali waxay wax ku qabsataa afar dhibic shan beelaha haddaan ku sheegaan afar dhibic shantii ku jiraan laakiin beelaha walaalahood ah inay federaalkii ayaga dusha saarteen sadexda xildhibaan iyo senatorka haddana ay dusha saarteen wixii ba yimaada dowladda kima ayaga qaataan aniga walaalahooda aan ahnay dalkii dadkan wax u baranay awoodaha jirkeenan ku jira naturaalkaan waxa rabnaa inaad dalkii dadku ku faa'iideyno oo soomaaliya waa miraayad siyaasadeeda waa inaan miraayadda iska dhex aragnaa cadaaladna wax lagu qabsadaa oo taladaad wax ka yeelataan oo talada wax ka yeelanaa sababtuu daliil hadda waxyaabaha hadda ka dhacay degmada ceeleer degmada ceeleer sida loo degan yahay waxees loo yaqaana waxees la dhaqan u lahaan jiray siyaasiyiin u lahaan jiray madax u lahaan jiray dad isdhooro isharfa isqadariya ahaa jireen laakiin ma aysan dhicin wax hadda dhacay wax horuu dhacayna maaha in sha allah waxaan rajaynaya in aqliga intu xisaatamo oo maskaxdu shaqayso in maaragtay dib loo bedeli doono waxyaabay meesha ka dhacay oo qaradaadkaas dhan oo qabiilaadka meesha degan madaxa isku gelinayana ninka la yidhaha axmed cabdikaari qoorqoor wa qoorqoor galmudug isaga madaxweyne ka ah haddii uu sii joogi doono iyo haddii isugu joogi dooninba in meeshaas uu dib u fiiriyo waa gartay maxaa ka dhalan karaa haddii aan wax ka bedel lagu sameynin magacaabista oo ay dadka qaar daliilka qabaan oo adigu aad ka mid tahay okay waxaa wax weynaa ka dhalan karaa sababta u daliila deegaanka hadda sidaan kuu sheegaya la wada degan yahay ceeleer magaalada kaliya maaha ceeleer tuulooyin fara badana hoos yimaada tuulooyinka hoos yimaada ah waxaa loo baahan yahay in berito dibudhis lagu sameeyo amnigeeda laga shaqeeyo horumarinteeda laga shaqeeyo haddii hal qole keliya waa ka shaqaynaynaa dhahaan degmooyinka magaalada ceeleer hoos yimaada ah waxaa dhici doonta in deegaan ayagay u badan yihiin way dhici kartaa inay horumar gaarsiiyaan deegaanada kaleetoodna ay ka leexdaan sababta u daliil waxyaabaha hadda anaga iyo tiamka hadda aniga ka mid a mar dhow idaacadaha iyo tv-da ka muuqan doona deegaanadana hadda qaar waa ku baxeen qaarna ku bixi doonaan insha allah dhalinyarada ka mid ah marka xagga la wada tago waxaa imaan doonta qof walbaba deegaankiisa ha noolaysto ima xakuntid marka waa garta marka maadaama aad sheegtay in aysan sax ahayn wadada loo maray magacaabista maamulka degmada ceeldheer waa kuma cidda mudan in lagala tashado sidii loo dego deegaanka okay deegaanka horta sidii loo dego waceesle maahan qabaa-ilada kaleeto oo soomaalida oo lala dega maaha waa garta waceesle waxay degaan laba degmo iyo baray degaan dekeday leeyihiin xeebay leeyihiin erbooday leeyihiin weli inkastoo hadda maaragtay deegaanada waxees la dego ay dhiman tahay sida degmada galcad oo kale hadda dib uxireen u baahan ay dhiman tahay iyo masagabadi hadda maanta ciidamo dowladda soomaaliya ka mid a iyo ciidamo deegaanka ay galeen maalmahan dambena ay reedaha ka taagnaayeen sidaan la socono waxaa haboon oo degmadaasi wax laga weydiinaa haddii dib u habeen lagu sameynaayo cidda wax laga weydiinaa ugu horeyso madaxweynaha dalka asagaa kasoo jeeda anaga ma rabno marka inaan madaxweynaheena qaranka soomaaliya inaan maaragtay mucaaradno inaan tv-yada inta soo istaagnay idaacadaha maxalliga ah laga leeyahay dalka inaan ka mucaaradno madaxweynaha waa astaan qaran madaxweynaha xasan sheekh maxamuud asagaa cadaalad loogaa baahan yahay asaga waa cidda berita dhigi karto war dadka ehelka ee meesha degan qiyaamaha ayaga waxa laga weydiinaya ya xasan sheekh maxamuud aniga asaga dad waa isku xognaa caruurtiisa atyaalunahna anaga maama qamar cali cumar khayr allah siiye ani jufadaan kasoo jeeday ka dhalata madaxweynaha waxyaabaha aan u xeerinayno oon maaragtay u dhoodhooreyno waxaan isleenahay kolley waa wiilkiina gabarowdan ka qabaa maadaama madaxweynaha qaranka uu yahay waxaan isleenahay marka intaad mucaarada laheedeen
oo erigi ahaa Soomaaliya shis dunida liishisa aad ma aratay leen ugu dhijil hadeen madaxweynaha asaga laba sano hadduu dhamaatay ee horta raal naga fursad waxaan ugu faa'iideysanahay inaan noqono madaxweynaha hambaliyo hambaliyadeena dib ugu dhigi doonaa ee madaxweynaha dalka asaga astaanta qaranka ah deegaanada asaga ka soo jeeda waxaa la rabay inuu xilibanada state ka wareesto baahiyaha jira inuu ka wareesto sababtu dariila state ka iyo federaalka waxa isku xiraya waa xilibanka meesha ka soo jeeda waa iyo madaxweynaha oo gobolka jooga state ka maamulka madaxweynaha madaxweynaha waxay ahayd inuu dadka dhaqanka iyo deegaanka dadka ku nool inuu u diro baahiyaha gaarka u weydiiyo sida loo degana inuu u maamulo yiraahdo qoladaasna gudoomiyaha qaataano qoladaasna qaataano gudoomiyaha ku xigeen laakiin ma ahan in gudoomiye madaxweynaha hadda ani waxaan aaminsanahay inuunu weli fiirin laakiin hadda waxaan leeyahay hadduu ogyahan wuu ogyahay hadduusan ogeyn waxaan leeyahay heleer sida hadda aan ka aragno weli cidla caleemasaara ma jirto marka waxaan rabnaa madaxweynaha inuu ta meesha ku baxo iyadoon qabaa'ilada isku dhicin la qaylin la aflagaadeen sida aaminsanna uu ceesle ma ahan dadka inta badan mucaaradka ah aniga waxaan ogahay dowladda xasan sheekh maxamuud ayaa hore lama shaqeyn tii farmaajaan lama shaqeyn laakiin tii farmaajaan damac iga galay damac markuu iga galay siifigay wax walba markaan geystay waxaa dhacday in la yidhaahdo tiimka badbaadada qarnaha kamid ahayd badbaadada qaran marka soomaaliya o dhanaa kamid ahayd maahana qabiil kamid mahan kaliya waa gartay marka meeshii la wada tegay aniga waxaa xasuustaa waxaa la yidhi xasan sheekh mimbalkiisa taa sidaan ku sabray waxaa la arkay anigoo geel wareejinaa mirnaayo taagan waa gartay sababta mar haddii sawirkaaga la keenane already meeshaas waxaa ka baxday inaadan muxaafad ahayn muxaafadnimadaada meesha ku weysay waa la joogay aniga xasan sheekh maxamuud rum ahaantii habeenkii lagu weeraray hotel maida subaxdii dhalinyarada waa isla meesha ugu tagtaan kamid ahaa kadib dagaaladii markay ka dhaceen xilliga badbaado qaran waqooyi oo muqdisho madaxweyne xasan sheekh maxamuud asagoo mucaarad ah oo waxaan ma jiraan waxaan ma dhacayaan dhahayo meeshan dadka ugu tegay dhalinyarada ahay ee waceesle ee kambeynkii soo galay oo u b d meesha kusoo taageeray oo xisbigii u b d kamid ahay anigu waa kamid ah madaxweynaha markuu doorashada geli rabay bish may horaanteedii intaan 15 la gaarin doorashadiisa qaraabadan ka dhashta u imaadeen markaa u imaanay waxyaabuu naga ballan qaadartay ilahi waa ogaa xasan anaga wiilkeena waay markaan u takaadlo waceesle kaso kow markaan haarun waceeselnimada aan u hadlo madaxweynaha isaga waxaa waaye dufada la yidhaha cali gaafwa waa saleema waceesle marka madaxweynaha anaga marna wiilkeena waa marna si guud astaanta qaranku u yahay madaxweynaha waxaan ujeedi lahaa meeshaas isbedel inuu ku sameeyo cidda awoodu le waa asiga cidda uu kula xisaabtamayana xildhibaanada federaalka waa iyo madaxweyne qorqor oo meesha qalad ka sameeyeen qaladkaas dhacayna ilaa hadda waa la sixi karaa lama sixi kara manahay waayo gudoomiye lama caleema saarin meeshana welito cid tagtay oo maamushay amba xarumihii dowladda dhistay ama dib habeen lagu sameeyay ma jirto laakiin madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay inuu dib habeen ku samayn karo kalena dasha kara ninka qaladka sameeyo ah qorqor marka wax tilaaba oo qaateen ma jirtaa tan iyo markii magacaabistan la sameeyey oo aad inoo sheegi karto ha waxaan sameynay waxaan isgareenay inaan maaragtay qabiilaadka meesha degan waxaan kuu sheego 3 beelood ah inay meesha dhowr fimil ka degan tahay waxaaba ugu badnaadaana jufad ani aan ka dhashto oo haarun weecisla ah ilaa 400 oo qoys aan magaalada ceelar ka degan haddii lagu daro hareeraha degmooyinka iyo maaragtay tuulooyinka hoos imaada degmada ceelar marka laga hadlaan aad ugu fara badan yihiin laakiin intaas oo dhan hadda keliya kuma saabsane haddana dhalinyarada qayb kamida lagu darna meesha sababtaa meesha baahiya gaara ka jira dadkeenana wax badan ay u baahan yihiin dowladda gacanteeda kaliya uma baahna dadka meesha degan inay degmadii iyo hareeraheedii inay horumariyaan haddii dadkeena oo 20 sano ku dhawaad cadowga haystay waxaa loo baahan yahay in cadowga sida dil laga dulqaado in la horumariyo dhulka la nooleeyo oo sida iskuulaad iyo msaajo iyo isbitaallo iyo kabo waxbarasho laga sameeyo marka insha allahu tacaala haddana qayb waan u jirtaa insha allahu tacaala maalmaha soo socdana dhalinyaro kale oo anigaa kamid a ku bixi doonaa haddii alla yidhaha waa gartay soo lama dhihi karo idinka lafahantiina waad ka gaabiseen in aad heshaan xilalka walaalihiina ay heleen oo odayaashiina siyaasiyiinta marka loo eego way ka gaabiyeen waa maadsan tahay taas horaan kugu sheegay anaga markii aan gaabiska aan samaynayno waana laga qaylo badanya horaan kugu sheegay waa gartay
Soomaalida oo rag marka laga hadlanay ninka ka qayla badan ama ka ordan waa ku dhaafa laakiin anaga wax badan waxaan ka heshoon walaalahay laakiin hadda waxay taagantaa 2024 wixii ka dambeeyay in la islaaysaato doono sababtoo dalil deegaanka anaga aan deganahay waxaan ku dhigi karaa aniga degmadan ama tuuladan aan degan tuuladan aniga noolaysanahay dalkayga dadkayga jooga dalka iyo dadka jooga dibadda jiro ee tuuladan ka soo jeeda ayaga horumarsanayaan adiga waxba haya qabanani karaa laakiin si guud hadii dalkii dowlad ay ka jirto aniga waxaan rabnaa hadii la yiraahdo dulkan inaan wada leenahay awoodaha wada qaybsan wixii hadda ka dambeeya wixii hadda ka horreeya qaladaadka dhacayna ciddi samaysayna kulley fadhila alxamdu inaan dhahno afallaha maa talaafan isku caafino aan diyaarunaha waa gartay bisha deegaanada ay degto way badan yihiin sidaad ii sheegtay kuwo weli gacanta al-shabaab ay ku jiraan kuwan hadda ciidamada ayay galeen soo lama dhihi karo idinkula fahantiin waa degdegaysaan oo deegaano kale oo leelayo magacaaba ayaa jira waa dhici kartaa laakiin hadda waxaan isleeyahay muhimadda gaarka idin leedahay degmada celleer maxay tahay muhimaddan oo ladan ku sheega sababtuu daliil sida hadda aa sheegtay deegaano badan oo waxaa jira gacanta cadow ku jira oo u baahan in dib loo xoreeyo marka la xoreeyo degmada celleerna aan ka aamusno magacaabisteeda kuwa kalena sida degmada celleer aa noo dhaafta unbay noo dhaafi doontaa laakiin hadda ani waxaan leeyahy walaalahay meesha waxaa ka qaatay haddii tan ee dhacdo oo madaxweyne xasan sheekh sidaan ka codsado uusan maaragtay faragelin ku samayn waxaan isleeyahay kolley degmooyinka kaletooda dhiman iyo deegaanada kaletooda dhiman ayagana xilaal u baahan in laga qabto walaalahood ha ka bilaabaano oo qadsan haddii tan xasashid wax ka qabo waayo oo dibahabeyn lagu sameey waayo oo wixii dhacay si ay u dhaceen lagu wado waa naqaanaa soomaalidu hadday maaragtay xataa qeylato bay qeelin bawarka waa hor ugu soconaa haddii gaariga hor u socday geerkiiya gale ee tahay ee maaragtay magacaabistan celleer ka dhacda ee dhacdo waxaan aniga ka digeynaa inaan degmooyinka kaletood ama deegaanada kaletood oo wiceyslu dego inaana sida hadda celler lagu fuudaada aan loogu fuudaan oo laga tala geliyo oo talooyinka wax laga weydiiyo qabiiladka meesha ka soo jeeda idinka qayb ma ka tihiin ciidamada deegaanka ee dib uxireenta aad iyo aad aniga waxaan isbitaal kula jiro muddo 6 bilood wiil aan adeerkiisa walaalkayga weyn dhalay meesha ku soo dhawaaqmay rag kale meeshana ugaa soo dhintan waa jiraan sababtoo tahay inta aanan maaragtay dowladdu heesan bilaabin ciidan inay meesha geyso waa isl asagaa tashtay isagaa fadhiistay ciidamaa la isku daray oo federaal ah oo ka wada tirsan waa isle aan qof ka maqneen baabuurtooda technicaloda saadkooda waxay la fadhiisteen cadala saan ognahay se cadal u joogeen marka dambe dagaalka waa la qaado madaxweyne xasan sheekh ayaa lahaa siiyey waxyaabaha lagu ammaani kara ay ka mid tahay insha allahu tacala waxaan rajeynayaa 2 sano maadaama hadda ay u dhamaatay madaxweynuhu in soomaaliya hadda meesha hadda uu gaarsiiyey inuu maaragtay insha allahu tacaala markaan imaano tan stateka waxaa sheegtay in nidaamka kore ee stateka aad ku dulman tihiin si guud beel ahaan deegaanada ceeldheer masigawaay beelaha degan ay ku dulman yihiin nidaamka kore ee galmudug maxaad kaga maqan xuquuqa stateka xuquuqda stateka waxaa nooga maqan waxyaaba badan oo hadda aanan habeen iyo habeenna aan lagu soo koobi karin markuu walaalkaa ku yiraan waxbaan kaa tabanaa maanan uu ku neeb yahay galmudug waa deegaan laisla wada leeyahay oo soomaali 11 qabiil ka mid a ay degan yihiin sidaan la socono beelaha meesha degan deegaanadooda inta badan awooday u sameeyeen waa xureysteen ayagoo awooddoodii awoodda federaalka dowladda dhexe kaashanaya anaga markii xasan sheekh u imaaday ayaa waxaa ka ortay deegaanadii oo aniga aan degan weceysle galgaduud in dagaalo lagu qaado qolooyinka nabadiidka ah meesha jooga intaasi oo dhan markii meesha ay ka dhacday anaga waxaan ognahay hadda wixii ka dambeeyo inaan deegaanadina nooleyn karno jaabkeena aan ku nooleyno ama jaab state ama jaab farada federaal laakiin waxyaabihii intii 10 sano ee galmudug jirto deegaanada weceysle waxba ay ka qabata ma jirto marka loo eego nidaamka kore idinku ma leedihiin madaxweyne ku-xigeen guddoomiye baarlamaan guddoomiye baarlamaan ku-xigeen ma leedihiin ma lihin saan hor kugu sheegay madaxweyne ku-xigeenka hal cidaa u tartanta oo balanballe iyo xamed waqdagaan waa maryaxaan anaga marka waxaa noo diiday waxaa waaye horta marka aan inta kaaga hadlo xildhibaanadii stateka tegaya 2 jeer oo 2 maamul ee galmudug ee hore oo hadda mid gabagaba uu yahay xildhibaanada tega horta waa ka gaabiyaan walaalay waxaan leeyahay meeshaas waa ka gaabisan xildhibaanada ah nagasti waxaa jirta guddoomiyaha baarlamaanka ee galmudug sidaan hore kuugu sheegay nin walaalkay ah waa cabdinasir la yihaahdo aa u tartamay
دولتي فرماجو دولتي دولتي كوريسا أنا أود يلين سومثار نيكاس ميشو كوارا ترتن كيوكوارا وحماشا كاسو بحي مرصدي بدمي برلمان كمرصدي إيجار موجود هادي جلمدوك هادا لدسا يسار وشي جلمدوك لوديليا هي وعسل نوكي هي حمناها سدى حمناها وشي بدمي برلمان كمدحوينا إي مدحوين كوينكا وين وعسل وحكينا ونذكرنا انت سواء او ترتمي كرنا وين مدحوين او ترتمي كرنا هداوينو وين انا كسم مدحوين او كوحيين كرنا دلك اهن كالنا او استيد كان حلنا وقدم بين فرصتنا يكوزي سي شابل تي في هذو كفاية دي سنية محباقة وعدل الهيت محباقة دريا ان مركو هرو دق مدع لير مدحوين او دلك صومالي فضرالك مضانا حساشق محمود انو ديبو فيريو مقعبستي كصوم بعد خور خور ويرى هذا ماشي واحد كدعي ديليا ما لحسكو قلي بل سبيد الكوسمي بلا كلاي كسوم مودان وامدك وبدا صنايو مد اللبادنا ودن كي مر لو ورتو غانت عدو كبحي اسو غانت عدو كبحان اوغناي اما حرمنا ان كو ديرانو سي ديب لو غولس لاه مدحوينا فدرالك الصوماليا نحن لا يهي سي دلكا غارهان دغمد علر يا حريره دغموين كو يالو عسل دغان dadkeena meesha ku dhibaateysan si aan dadkeena ugu gurmano hanaga mid dhigo deegaanka degmada Eeleer dadka maamulka kamid ahaa maamulada aan ugu doono hadii maamulka aan ku biirno awood waxaan u leenahay inaan maaratay qaybteena ka qaadan karnaa dib u dhiska kan laga rabo degmadaas waxaan kaloo meeshaan aan fursad caawisaysan ugu faa'iideysanaa maadaama shalay 17 May madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan leeyahay sanad guuraysa labaad madan madaxweynaha balayo dalkaan adigu ku baahnaa ونحن نقول أن إن شاء الله تعالى سيدادجي وسيدادجي دلت دلت وحن كرتوضون معرفتي معناها وحالو جرى أو معرفتي فرحة دي حتى شيخ شيء طبعا كي يو أنت كرا يو سده لا تنكنا جالا مكي ولا على مسارة أي الحين هو حاليا رسو تام بليو دلكان مل عن معرفتي مقدية أو لما دجان عمل أو جرين زون على كسر سارتي حدا ما أنت وحاج جارسي سي إن قبل هذا دلك ولا لسه سفر كرو madaxweena meesha ka sii wada halganka aad wadid waan ku garab taaganahay waana maasan tahay waxaan rajaynayaa insha Allah taala galmudu la wada leeyahay inaad dhisi doontid sababtu daliila madaxweynuhu taramkiisa hore waxyaabaha qabeed waxa ka mid ah aan leeyahay gudoomiye baarlamaanka ku xishooday inuu maarato waxa la siiyay markaas asan madaxweynaha ahay halkan waxaan leeyahay dawladda hore oo ka cilmi baranaysay gudoomiye baarlamaanka ama madaxweyne ku xigeenka galmudu waa uu isla wax ku helaa ما أنت؟ سوادن كان وضد إن شاء الله تعالى. أحمد نور عقال أو كسوجي ده دجانا ده جلمنا جارهان دجما ده علير أو أينو وحكوي دينيني إن مقعابيس دوان أسمي أي المدحونها مامل كجلمنا أحمد عبد الكاري قرقر كاسي أو كوأدنا مامل أسمنتا أما مامل لوسمي أي دجما ده علير قبل كا جلجدود أدو ما حسنت هاي وكان مال علينا بوقت سيدوك لا أدو ما حسنت هاي إذا كان إن شاء الله قدرنا ورئيسي نقارك إنت سيكون كسو قبل قبلنا